KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeeray adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leedaa aryaadaha kala maanay waxaa la yiri taba hoos ka nool weli aan xidina dami karayn walaal tabkhalad ku baxayay sheegaysan muxuu yi abdullah bariyaan may ka baha waayay daba hoos ka nool may dahishaday dahi hoos ka nool adaas ma di korna ku midowto war waxaa la yiri qalad kuba shakhsi ku kacay waa u qaabsami nin walba inuu qumay yahay qoorta loo suray tukuuna qaraab doonis buqaaqda lahayaa maantana rag laga qoostay oo qeyliyaa jira ha runta way lan waleba meel isun dhuma jidan warnimayo laba maalmoodba waxa laga soo sheegay Soomaaliland iyo Puntland dagaal Jubbaland wala isku burursanaya xaalka galmudugna ma san qurxoona banaadirna buuqba ka aloosan aad ku diidee heeda ba hoos ka nool aan welina cidi daman hadii lagu yiri waranagu waxaan idin leeg adeega warmaha la dhaca lagu wareema oo la iska waafsha kulku weerar soo yahay wanaag ba tolka lagu wadaa tii walaalnimo wehelkaaga lama gooyo iyo waxya kugu yaal Soomaali wanaag wixii ahaa wad wadacaysan cul wareema taystiye rogaal weerar soo celiya saddex sano dagaal baad wadaan aan waji lahayn war ma waalintiin soo aqlagu idin ma waantoob waraabahay war ma haysaan xuq culus baan idin hayaa maanta hayee intaad ka soo xogatay hoogayee tubta ya dheega jiray hoogado dhaafa oo xogtaas waa imsa kiilo war buulmiye la xuray war dagay ciilaan la keenay lagu heshiye war namiyo may ba dheega jiray nimbay meeli buqta ya dheega jiray marka arees uu sano dagahaasa buq sharuur may ka siinay ka ale war dagay amarkii hore shabaab oo haya la yiri kadibna markuu gacanta dawladda soo galay shabaab ari doobay dhahan dab ya dagax lees kuma dhifte kala dhowraad aan maqli jira war dagax xum xogaga wadaniinta ku biira war namiyo dagaha markii hore hoogaga wadaniinta ka dhaha jiray jidla siin hiri ma aragnay may horeeda waa nala galgalateen xogtaan hayna waxa soo dhan waa ka weyntahay in dhageysta waxa la yiri dawladda ingiriiska in midowga yurub ka baxdo Soomaaliland ku cadaadisay sababtana waxa la yiri dastuurka midowga yurub waxa ku qoran inaan dawlad go'day la aqoonsan karin sidaas darteed si Soomaaliland u aqoonsado ayaa ingiriiska lagu cadaadiyay inuu midowga yurub ka go'o marka ictiraafkii qowdhan ku wareeray halkaas uu ka imaanayaa baa la yiri war ku weyn la safad dahargeysa ku calal qasay ciyaar mood arabooda aryaanaha anigu xogtaas xog ka weynaan idin haya waxa la yiri raisul wasaarihii hore ingiriiska Theresa May inay isasho waxa ku qasbay adaadis ay saarta dawladda nabad iyo nolol war ma deen xafiiskay ku adkayda war haysan mala yiri kor artay arya haysan waa leexe ma ay walaa wax qaloocan faa'iido lahaayeen war aniguna waxaan maqlay in madaxweynaha Puntland dani uu ku cadaadiyay madaxweynaha Ameerikanka taram inuu la kulmo Kim Jong Un ka Kuuriyada Waqooyi si labada dunyadu aanay khalkhal u galin warreer kala maano wali war lay sheegdam geegatan kariyoonay kabada isku talo naga teena warnimay aniga waxaan maqlay in Ahmed Madobe uu ka dambeeyo khilaafka Ethiopia iyo Masar ee Babiga Nil sababto ah Ethiopia waxay taageertaa madaxweyne Farmaajo warana waxaan maqlay colaadii dawlad dheereed ee la tiri Ethiopia ka dhaxeysay in madaxweyne Xafso Afjare warana waxaan maqlay khilaafkii Khaliijka inuu waara ka dambeeyay warayn dawladda Soomaaliya ay geen xirir ku jirta waxa ka dambeeyay yiri madaxweyne lafta gareen waranaguna waxaan maqlay kooxda kubadda cagta Manchester City laba sano xirir champion kale ganaaxo inuu ka dambeeyay xirirka kubadda cagta Soomaaliya wariyada warkiina waxaan ka dhigi lahaa hadal muran ah hagag muuqda iyo sheeke maraxeynta macna waxaan lahayn iyo war xumo madar la taagnaanta waa waxa maqaamli ida biday maandow baladkaani waxba sawiran muuqaal iyo muusig hay tumin muhibiya salaanan muglan hayla soomarin war la yahay hadda maqaamri aadis ata kala maan han dhaha marto meelo kala marniyo war gooyo in sagaar la ay ku dhacda qadara ka dambeysa la yiri sababtoo ah sagaaradii Soomaaliya qadara qandaraas lagu sii maday saaqow maqaamka muqdisho la reed mar marka leedahay miyadan daawan xalay doodi dhacdo la isku feeri warka iska gaabiniyo dad badan waxaan xasan sida muhiidiin darba weynaan magaalada joogey yaan lagu darbayne war warkaas
war wiin ma eh meega kala ma anti war sheegta ka dambas dadar baanyo jireena waana nabad kashal bahaayeen war muhiidin darbi weyne markii hore dooda saa ayda quraanka ku furay markii dabana dooda dagaal uu ku soo xiray ah wixii meesh joogana si sama balbi masdar ba ku haaqayne arriyadaha muhiidin darbi weyne xala mugi la yirinin oday haate xaad u dagaalantay waxa uu yiri oo adoo marti lugu ahay marada hoos galan meeyn adoo marti lugu ahay marada hoos galan meeyn haye war dinaariya dooda daadiinay odayaashana saaska horkeeni arada tahliil shaabta kamid ah dadkii dooda soo qaban qaabiyay war madasha muqdisho dooda qarana la yiraahay todobaad kastay dhacaysa haye ama darba hadina joogta naqata wani looran jirayna bulaale wuxuu horay u yiri marti dheeragtay reerkii haday maalka kula doodo mir subxaalan liyo soo iyaba war mushkilad maaha war doodaha gacan qaadka lagu sigtay ayaamahan waa soo kordhayaan professor doob iyo ugaas maxamed walina waa isku sigteen war professor boomaan guursadu waa bilaan dhobanta war waxa soo dhaw waxa ka horeeyay madaxweena musabbihi waa kii faisal cali waraabe shaanada ku tuuray war doodaha samal gaalka ay hoobli ku gobadaw tukaankii faas kaali la araay inoo lihirwo sabab ayaa kulubane arriyadaha abwaan hore waxa uu yiri masqaniin yaa iyo libaax miciida saariyaaba mara loo dil yaa iyo si kale loo macneeyaaba naf waliba mudday leedahay maalin iyo saacad oo waa mid aan muddadi loo makibay mir la dhaafsiine hadduu maalku hoos ku liqo madaxu soo jeedo amba duul ar maamul jiraa igu masiibooba maqal hooyadee daba martaan xari ku meer shaahi adiguna majuusiga u tali marada ku xeytay annamiskiyaan taagan halayna mari maayo warna macasalaamaan ku iri talana waa mawle aro abdulla shirib leen kuga ogaahay ilaan gabaygana waa tiri dhaqaanta oo iskiilow warnimayo masqaniya yaa ii libaax miciida saari aan ku xasuustay taliyaha booliiska puntland jeneraal muxuudiin wuxuu yiri haddii nabad iyo nolol gobolka mudug ciidanka harim cad keenaan ha ogaadeen annaguna waxaan u diyaarsanay ciidamada shabeel dadkuna waa ogyihiin meeshay kala joogaan shabeel iyo harim cad warjanaka dowladda ka soo horjeeda yaasii garaadada ugu hanjabay warjanaku ma sidii caruufa laagoobay warjanaka liibiya ka dagaalamaya jeneraal xaftar waxaa la yiri waa laga tabaroonaadayo ciidamadii turkigu u diraa qadan qadiyay arriyadaha warka badan iska dhaafa jeneraal caydiid allah u naxariistay mug horow dagaalka dhintay waryaha jeneraal galaal horta ma baayo muuda war korneel barahiila beriyaa unba mashageeya war waad waalantiin jeneraal gabri goormaa la xiri arriyadaha horta geeda qorow intuu ku dambeeyaa la yiri nimanyo waa lay gabay ma rabin inaan yiraahdaaye abaartayda ma ahayn inaan geed ka tiriyaaye hangoolkii gal mudug iyo rag baa dumiyey xeerkii shiina iyo careys baa ka dhigay waqaf la doontaa sidaa laga lahayn bay dadkii jaanta geliyeene baylaha noqoyay gabagii sidii hawshi qarankaane kuwa hees la neclaan arko aan wax qabanayne guurti adag haddaan looga qaban meeshan kalamaan ah afgembigii sugaanti iyo carqalad waan ka baqayaa eebeegoo jamaalow haddii gabay dad lagu ganaaxaayo adigaa u baahan wax ku qabto walxamiir tiriyey warnimiyow may dheega jiray meeli tugaarka duma gurungaanka dhammaadana warnimiyow may dheega jiray meeli tugaarka duma gurunga wili sheeban ka dhamaadana hunkoolkii hoba bayatay hunkoolkaani inka tabay wallahi jamaal waalaydiisa wax dhaamala waa waryaaleen waa yahay af soomaaligu waa lagu ciyaaray ciyaalka hargeysa looga ma horeen dheendheen yarto dheendheen miidirsiin waridinku ba dhakac dhakac baad dhahdaane maxaad dheendheen u la yaabaysa waryaaleen warka hanaga dhex gelinay maalmahan facebook waxaan ku arkay rag raba inay xaaskooda ammaanaan oo ku soo qoray wax ku dhaamala waa sida kelmadda ka muuqatana waxay la tahay inaanay macnaheeda garanayn ee kelmaddu waxay tilmaamaysaa quus haddaan tusaaleed ka siiyana adoo nol waaye haddaad faynuus shidato wax dhaamaad weyday nin dhar waaye hadduu dhugu xidhana wax dhaamo waaye nin ilka beelana haddou la fagashado wax u dhaamo waayey warlankii anatare waaye hooba gaariga angriya war dhaamo waaye war dowlad xune dowlad la'aanay dhaantaa baa la yidhi nabadii nolol wax dhaamo la waa maa ka wadaa wargoonisitaanka soomaalilan wax u dhaamay weyday arriyadaha waxaa kaloo la yidhi ku qabata iyo qadar allaba waa la qaata markaa ninka odhanaya gacalisa wax ku dhaama la waa kuma qanacsane wax uga roombu waaye warnimiya weli kale yaab leh nimantoo bilaanga ammaanan anti ereen dhoole iyo geenyo iyo ka heesayaan
marka bani aadan iyo leey geeyay dhoolmay inis jeey dhoolay la anta dulka ila wareego irka i dhawaaqo ka dhowrsan maayay warur ma haysan xisbiyadii Soomaaliland waxay ku heshiyeen doorashadii waxaana dhexdhexaadiyay guddi ka socda midowga Yurub waxaana lagu heshiyeey in la isku daro labadii commission laguna siyaadiyo commission ka socda midowga Yurub halka waxa iga muuqda in midowga Yurub ay Soomaaliland aqoonsatay warcadaadiskii Ingiriiska Soomaaliland saartoon idin sheegay Soomaadaan run ma warmayo warmeesane dunida waxa walwal ku haya cudurka lista badan ee coronavirus dawladda Saudiyana maanta wixii Soomaali ku dirtay liiska wadamada cudurka looga shakisan yahay waxayna dib u dhigtay waqtiga umrada war Saudiyana hadda koorna waxay dhahayn Soomaali Rift Valley qabtay maxay cudurka noola soo doontaan Saudiya oo karood aadan qabin Soomaali ama qabteen naga leexa allaha allaha dow yaa najaifayna war dowladda Saudiyaga ba furuq ay qabtaa war waxa la yiri allah arabta xoolaha ka qaada ma sanno qayb war raqatiir Soomaaliya oo ku nool magaalada Wuhan ee Shiinaha oo ah meesha ka bilowday coronavirus waxay dhahayn dawladda Soomaaliya hanno soo gurmato meeshaana hanno la ka saaray dhahayn waa baadad sheegta nin joogo Soomaaliya in loo gurmado waa mudan yahay war tuulada Haaji Cali liirado Shabeelaha dhaxa ku taal dadkii lagu dilay waxa ka mid ah halkii dhaqtar oo deegaankaas ku noola warodiyashina kalmaan waxba ma socotaane kooxda kubadda cagta Real Madrid xaalayaha la loogu bidii sanadkan waxa uu maleena jaboo ka Manchester City askale Allah ilaahay cunugan dabada sariiban loo bari gasho sheekadoow naga qaldaa war arays waa ki balwana beerta ka falanaye maxaan do keenay farti garoonka maru ka soo deegay ma la baara war maxaa loo baara wasiir qadajo loo baarine war niga gabashooda habadi afarad waxa markay helay naga naga kalore idin kuma dhace shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka waxaana maal gashaday bulsho badan ee aadna ku biir Baraka waa bishaara Baraka leh beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir Baraka online